ahayd markii khaatumaha waan u kala kicinay khaatumi state of Somalia waan ku codaynay tan ogaadaha daba ogaadeen qabiil ka nasabsan wallahi billahi tallahi ma jiro ogaadeen waa qabiil nasaba nimankii dulbahanta ahaa ee ma taqaanay albaabada laga soo xidhi albaabada 20 sano 30 sano dulbahanta albaabada laga soo xidhay OG in the building adeer niman la dheereeyo afar calanayaal oo ilaahay u maal siiyay magac siiyo cabtu inta leetay alla ogaadeen nasabsana waana qoonsanay da khatumo waana qoonsanay qalinkan adeer ku duugno maxaad ka bedeli kartaan hadii FIFA khatumo iyo dulbahanta ilma adeerada iyo dulbahanta waxa weeye hoos ka siiyo gutaakeeya dulbahanta raaxaysta filada gala filada oo sabaayada hadii la cunay iyo waxa uu wixii meesha laga xiriyo cunay dulbahanta sida uu qatatiin annaga baa idin joognay ogaadeen inta nool yahay dulbahanta wallahi musan walaal u baahneen ahay intu ogaadeen halka joogo oo ogaadeen nool yahay dulbahanta walaal uma baahnaayeen ogaadeen baa walaal ugu filan ba dulbahanta dulbahanta anagu waa idin jecelnahay ogaadeen baa nala yidhaahdaa qabiil waxaan hay 18 milyan oo laandheerayaal oo aan u dad qabin waan idin aqoonsanay calankiina taabta filada gala shaqaysta ilmaha real siyaasada Soomaaliyana hadda kadib markaad aragtaa nin ogaadeen oo doorasho u taagan dulbahanta hal dhaafina kaarka umariya diiq u siiya markaad aragtaa mid ogaadeen oo madaxweyne iyo wuxuu ordayay iyo wasiir iyo war uu codeeya ahay waxa weeye haddii ninkii ku siiya la siiya adeer annaga dulbahanta waan siinay balse noogu abal gudaha ma arki doonaa ma yaanan arkin dulbahanta intuu life noo soo galana caayayo nagu tufaya wariyaanan arkin warana laga xishoodo OG waa niman nasaba waa niman daaroodnimada ku weyntahay aniga aadi aragtaan daaroodnimada ugu weyn la igama maro weliba hadda daarooda waxa weeye fanaan baan noqday fankii baa ku soo biiray anoo shuruushuuta garacaada weydan heesa badan oo karbaasha anoo daahir cala soo wasayo karbaasha ayaan soo wadaa allahu akbar allahu akbar allahu akbar heesa badan baan soo wadaa daarooda qabiil kasto hees iga soo codsada hees baa u soo qaadaya ahay reer kasto degmada iyo tuulada adinkaan isoo qora haddaan idiin kala kicin waayo ay dhalibaana deeqsinimo heer aan ka gaadhnay war wax kasta anagu waa idin ku hilinaynaa ogaadeen baa nala yidhaahdaa laandheerayaal ilaahay ka taxadaray oo cidna ka cabsanin idin aqoonsanay maanta khaatumi state of Somalia guuleysta anigana maanta laga bilaabay alfanaan xuseen waxaan keen haddaad iisoo qortaan wax weyn baana kala qabsanaya ahay alfanaan xuseen wax kale haddaad iisoo qortaan waxa weye